Ambassador Maxamed Maxamuud Xaaji Aadan iyo Xasan Waraabacade oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa doorashadii 13-kii bisha ka dhacday dalka ku tilmaamay guulo soo hoyatay Somaliland, waxaana bulshada ugu baaqay ilaalinta amniga iyo ammaanka dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa nidaamkaas aynu ku footaynay ee elektroniga ee qofkii indhihiisa lagu garanayo weli may soo gaadhin waddamada Yurub iyo Ameerika. Waxa weeyaan wax aad iyo aad loogu farxayahay. Waxa aan u sheegayaa haddaba maalmahan dambe waxa muuqata inay dadka qaarkood muhiimadda uu foodkani leeyahay aanay fahamsanayn. Foodkani wuu ka weyn yahay inaynu qof kursi saarro. Foodkani waxa weeyaan masiirka caruurteenna. Foodkani waa masiirka caruurteenna iyo shacabigeenna oo idil. Sidaa darteed waxaa waajib ku ah qof kastaaba inuu u soo sidii aynu u footayna si la mid ah aynu nabadgelyada u ilaalino. Waxa weeye la hadlayaa waa maadaama aan dhallinyarada inta badan u ololeeyo, waxaan leeyahay maanta Somaliland uma baahna in aynu quruxda doorashada aynu haddana ku masaxno wax kale. Waxaynu u baahannahay madaxweynaha laynugu dhawaaqo ma noqonayo madaxweyne markaa xisbiya ma noqonayo, wuxuu noqonayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, wuxuu u noqonayaa madaxweynaha min cirif ilaa cirif, wuxuu u noqonayaa dhallinyarada waayeelka cid walba wuxuu noqonayaa liidarkoodii buu noqonayaa. Markaa waxa weeye in aynu calamadii xisbiyada intaynu halkaa dhigno aynu la soo baxno calankeenii jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynaha laynugu dhawaaqo aynu garab istaagno madaxweynuhu nagu hoggaamiyo 5 sannadood si daacadnimo. Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.